dhinaca kale dadka ethoobiyaanku waxay walaac ka qabaan ciidamada milatariga ethoobiya oo xilliyadii ay ka howlgelahayeen deegaanada gaar ahaan soomaalida ee tacadiyo badan iyo waxaa weeye dhibaatooyin fara badan u geystay warka ka soo baxay xafiiska ra-isal wasaaraha ethoobiyana waxay u muuqataa aamiinow in ay tahay n hanjabaad cabsigelin e sidoo kale abiy axmed inuu doonayo inuu kaga dhabeeyo qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan tirtiradda ciidamada liyuboolisyada dalkan guuda ethoobiya ka socday iyo tirtiradda ciidamada liyuboolisyada deegaanada sida gaarka loogu soo qaatay waxaa ka mid a deegaanka amxaarad oo iyagu sheegay inay cabsi badan ka qabaan emaamulka tigrego in ra-iisal wasaareha ethoobiya abiy axmed uu hadda danaynayo in ethoobiya uu ku celiyo xilli hore oo mugdi ah oo dadka etoobiyaanka ay ka soo baxeen gaar ahaan xilligii dhargiga uuna ku maamulo ethoobiya wax loo yaqaana andhinat burburintan ciidamada liu booliiskana ay daba socoto in laga guuro nidaamkan ismaamullada ama deegaanada ee guud ahaan ee dalka ethoobiya laga filaayo salaamuallaahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakatu daawadeel kusoo dhowaada barnaamijh kooban oo ku saabsan xaaladda caakirin ee ka taagan gudaha ethoobiya mudaaraadya ka socda deegaanka axmaarada abiy axmed oo war-saxaafadeedo soo saaray ugu hanjabay deegaanka axmaarada iyo deegaanada kaleba deegaanka soomaalida oo soo saaray warsaxaafadeed ay ku jiraan hadallo iska hor imaanaya xisbiyada ka jira deegaanka soomaalida oo ka gaabsaday inay ka hadlaan tirtiradda ciidanka leuboliska ah arrimahaas ee arrimo kale waxaan ka wareystay faahiye oo ka tirsan siyaasiyiinta deegaanka soomaalida aaiy soo dhowow bal waxaad nooga warrantaa xaaladda guud ahaan dalka etobi aad iyo aad ayaad umaasan tahay amiinow dalka ethoobiya guud ahaan waxaa ka taagan xaalad cakiran oo u dhexaysa xukuumadda ra-ysal wasaare abiy axmed iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalka etoobiya n arintani waxay la xidhiiddhaa kadib war saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ethoobiya oo la xidhiidhay in lakala diri doono ciidamada liyuboolisyada dowla deegaanada ee guud ee dalka ethoobiya n arrintaana waxay ku macneeyeen qoomiyadaha ethobiya in ay tahay khatar amni iyo mid siyaasadeed oo soo korodhay sidoo kalena waxaa walaac xooggan laga qabaa in ra'iisal wasaaraha ethoobiya abiy axmed uu hadda danaynayo in etoobiya uu ku celiyo xilli hore oo mugdi ah oo dadka etoobiyanka ay ka soo baxeen gaar ahaan xilligii dhergiga uuna ku maamulo ethoobiya wax loo yaqaana andhinat burburintan ciidamada liyu booliiskana ay daba socoto in laga guuro nidaamkan ismaamullada ama deegaanada ee guud ahaan ee dalka ethoobiya laga filayo arrintan waxay u muuqataa in ra'isal wasaaraha ethoobiya abiy axmed uusan dheg jalaq u siinnin saddex war saxaafadeed oo dawladda ay soo saartayna arrintan lagu adkeeyey inaysan dowladda federaalka ethoobiya ka noqon doonin saddexda warsaxaafadeed waxaa ugu horreeyey midka ay sheegtay wasiiru dowlaha xidhiidka dadweynaha eeislamaawidka say iyo sidoo kale midka uu soo saaray taliya ku-xigeenka guud ee ciidammada milatariga ethoobiya abaabu taadhase iyo sidoo kale war maanta ka soo baxay xafiiska ra-isal wasaaraha ethoobiya oo la xidhiidha in cid kastoo isku dayda inay ka hor imaato arrintan tirtiradda ciidamada iyo sidoo kale hubka dhigisa ciidamada le boolis in gacan bira lagu qaban doono marka markaad fiiriso waxaaweye wararkan ethoobia ka soo baxay waxaad moodaa kuwa dhilla xumbaarsan oo ethoobiya dib ogu celin doona mid lamid dagaalka ka socda waqooyiga dalka ethoobiya dhinaca kale jariirada tharibota ayaa qoraysa in waraysiyo ay la yeelatay xubno ka mida dowladda kuwaasoo ay wax ka weydiisay isbedelkan guuda ethoobiya ka socda iyo tirtirada ciidamada le boolisyada deegaanada sida gaarka loogu soo qaatay waxaa kamida deegaanka amxaarad iyagu sheegay inay cabsi badan ka qabaan maamulka tigreeg oo hadda heshiis uu ku dhexmaray dowladda federaalka ethioobiya britonia iyo nairobi arimo dhuleedna isku hayaan amxaarada maamulka orommada oo sheegay in aynjamhadda oola iyo onagshene inay ku hayaan caqabado xooggan waxaa kaloo ka mida degaanka soomaalida iyagu sheegay in ururka al-shabaab oo xuduudlola dowladegaanka soomaalida inuu khatar ku yahay amniga iyo xasiloonida dowladeegaanka soomaalida sidaa daraadeedna tirtiradda ciidamada liyu boolisyadu ay keeni doonto caqabad badan dhinaca kale dadka etoobiyanku waxay walaac ka qabaan ciidamada milatariga ethobiya oo xilliyadii ay ka hawlgelahayeen deegaanada gaar ahaan soomaalida ee tacadiye badan iyo waxaa weeye dhibaatooyin fara badan u geystay taas oo u arkaan dadka etoobiyaanka ah in ay ku noqon doonaan maalmo hore oo ay ka soo gudbeen oo waxaa weeye xeriyaha looga telinayay maamulada iyo sidoo kale gobollada iyo xitaa madaxda deegaanada waa tahay faahiya deegaanka axmaarada waxaa muddoba ka socda mudaharaad gaso hor jeedo tirtiradda ciidanka neboliska maku muuqataa in axmaarada iyo aabi axmed ay iska hor imaan doonaan mid la mid ah tigreega iyo abiya si ay isugu dhaceen eraamin aad baad u maasan tahay deegaanka amxaarada shalay maanta iyo daraadba waxaa ka socda mudaharaad xooggan oo ay dhigahayaan eshacabka magaalooyinka waaweyn qaybo ka mid a waxaa laga maqlahayaa rasaas magaalooyinka bahardaar iyo gondor ayaa kala go'an magaalooyinka dhasey iyo kombolja waxaa la sheegayaa in dadku ay ejoojiyeen ganacsigii sidoo kalena ay xidheen jidadka iyagoo ku baaqay inaan guryaha laga soo bixin muuqaallo lagu soo bandhigay baraha bulshadana waxay muujinayaan mudaharaadayaal aad u tiro badan oo iskugu soo baxay jidadka kuwaasuo ay hareero socdaan ciidamada eeliyuboolisyada ee deegaanka amxaarada arrintani waxay salka ku haysaa tirtiradda ciidanka liyubooliska iyo hubkadhigista lagu samaynayo amxaaraduna waxay ku baaqaysaa in abiy axmed oo ay ka garab istaageen dagaalkii waqooyiga hadda uu khayaamay sidoo kalena uu doonayo inuu godka la ekaysiiyo waxaa kaloo amxaaradu ay sheegahayaan in abiy axmed uu doonahayo in tigreega uu mar kale ka adkaysiyey amxaarada n uuna ku qaado duullaan xooggan iyagoo marka amuurahaasi nsi weyn oga soo horjeeda ama diiddanna waxay isu diyaariyeen in ay si guud n waxaa weeye qorshaha ethoobiya iyo ra-isal wasaare abiy axmed oga soo horjeedsadaan amxaaradoo inta badanba la ogyahay in ay ahayd qoomiyadda sida rasmiga u diidi jirtay in ciidamada liyou booliska jiritaankooda iyo inay sii jiraan hadda waxay u ololanaysaa jiritaanka liyw booliska arrintanna waxay salka ku haysaa dhulkan walqayt waqahumara raaya iyo qaybo ka mid a en deegaanadan kale ee deegaanka amxaarada o ay isku hayaan tigreega colaadan eekaga furan deegaanka amxaarada dhinaca dalka suudan iyo sidoo kale qoomiyadda n orommada oo cabsi weyn ay ka qabaan in waxaa weeye ay dhibaato u geysato shacabka amxaarada marka amxaaradu istraatiijiyaddii en ciidanka n markii hore ay sameeyeen tigreega ahayd inay weeraraan xeryaha cidanka waxbay ka beddeleenoo waxay sameeyeen in ay sameeyaan mudaharaad salmia oo ay samaynayaan shacabka taana waxaad mooddaa inuu daba socdo mudaaraadkii lbadii kunytoddobtobankii labadii kun iyo tobankii qoomiyadda orammadu ay waday raysal wasaare abiy axmedna hadda lagaga adkaan doono fiilka siyaasadeedd iyo saysiga laakiin dhinaca kale abiy axmed oo lagu bartay inuusan waxba u jixaanjixin waxaay u muuqataa inuu weerar ku qaadi doono qoomiyaddan amxaarada sidoo kalena uu burburindoono abiy axmed maanta wuxuu soo saaray warsaxaafadeed kaasoo u muuqday in ugu hanjabayo deegaanada etoobiya guud ahaan gaar ahaan axmaarada maxaad is leedahay waay ku dambayn doontaa xaaladan tirtirdaciidana aamiin aad baadumaasantahay war saxaafada ka soo baxay xafiiska ra-ysal wasaaraha oo saaka lixdii subaxnimood lasoo dhigay bartiisa facebooka waxa uu inta badan kaga sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in hal ciidan oo qaran oo ethoobiya la sameeyo macnana aysan samaynaynin ciidamo kala duwan waxa uuna sheegay boqol talis oo kala duwan inay ka muhiimsan tahay hal talis oo isku xidhan sidoo kale waxaa uu sheegay in arrintan uu yahay qorshe ay qaateen oo ay kala tashadeen maamullada kilallada iyo sidoo kale madaxda deegaanada أين فلن دونان قرشان سودي هنا وفلن دونان وحكى له وش جاي إن عدك استوى كهري ما تقرشان أما يسقط ضيضة إن أي كهري ما تقرشي ساء إن لا ترتفع إذا ماذا اللي كذا أمل أمل بربريو إن وقعم بركو كمان كلنا وحوي أصلا وقت كيسن دون وحوي درغاقية هذا دكان هذا aamiinow in ay tahay n hanjabaad cabsigelin eo sidoo kale abiy axmed inuu doonayo inuu kaga dhabeeyo qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan tirtiradda ciidamada liyoboolisyada iyo sidoo kale inuu deegaanada kaga adkaado arrintani arrintan hadday u hargisho abiy axmedna waxaa la sheegay inay tahay mugdi kale oo ethoobiyaanku ay ku noqdeen isla warsaxaafadeedka ra-isal wasaaraha etoobiya abiy axmed waxaa ku jiro inuu yidhi waxaa loo baahanya shacabka ethoobiyaanka inay garab istaagaan xukuumaddooda sidoo kalena ay fuliyaan qorshaha ay soo bandhigeen laakiin dhnka kale marka laga firiyo dadka eoiaa walaa ogay ka abaan arimaha degdega ah iyo tilaabooyia ig gabasaa lahayn ee u samyaya asal wasarh eoia abi aحmed aad i aabad umahadsntaha kaaina whaahiye oo katirsan siyasiia eganka somalida kuna sugan magaalada nairobi casimada dalkan kenya tan io intaa ku klmi don warkaa warka xig wa a